waxaan wax la sii daaban karo ma ahan Manchester United. Waxaan sii daaban karno ma ahan haddaan taageero Manchester nahay. Waa idin baryaa taageerayaasha aniga igu xiran, intuu Ten Hag tababare ii yahay wax su'aal Manchester ha iga soo weydiinina. Kooxdan waa taageernaa, waana sii taageeri doonaa. Mid kale, aniga koox awood badanaan haystaa, laakiin tababare ii maamulo kooxdan guulo igu hogaamin karo Manchester ma joogo. Waraashalay fiidiyo markaan soo duubay ee saadaasha, hal midaa idiin sheegay. Waxaan ku dhahay Brighton waan ka badinaa haddii shaxdii Fulham oo ku soo galay oo iga soo bedelo Bruno number 19 oo ii geeyo Sakse ii Garnaajan oo igu soo bilaabo. Laakiin shaxdii hadduu ku soo galo Manchester waa loo baqaa, tiina waa soo baxday, miyay diidantiin? Midda kale, war adiga goolaa lagugu leeyahay, kubad fiicanaa ciyaareysaa, nimankii kubadda kuu abuuraay ee jaanisyada aan ka sugaynay ee goolal inay noo abuuraan aan rabnay ayaad la baxday. Gool maa leedahay, gool maa difaacane. Maxay tahay Baruuna iyo Monti oo garoonka laga wada saaray? War Monti saar, waan kugu raacsanahay. Baruuna sababtee u saartay? Ama Diyalo sababtee u saartay? Aniga midaas igama dhaal. Baruuna oo Maktomani lagu bedelayo, sharciga cusub hadda nagu soo kordhimaya Manchester ya, sharciga cusub miya oo Manchester hadda ku soo kordhay? Baruuna oo Maktomani lagu bedelayo, Maktomani ma maanta aniga aan ka sugaa gool inuu ii dhaliyo, mis gool inuu ii abuuro? Ninka kubadaha madaxa u saaray ee kubadaha u soo abuuraay ee fursadaha ugu badan ee gool lagu dhalin kara sameyn lahaa, banaankaad dhigtay oo aad saartay. Difaacna ninkii Magwayna dalayda ay ugu bedeshay, difaaca ay ugu bedelay, goolna waa rabaa inaad dhaliyo. Tiimkan cadaadis inaad saaraan rabaa, fursadna waxaad u siinaysaa tiimka inay aniga isoo weerarto ee goolal iga dhaliso. Maxaa yeelay xidigihii ugu fiicnaa meel laamiya degana asxaabteeda, xidigihii ugu fiicnaa ee Manchesterna banaankaad ugu saaraysaa. Kaaliya naga badiya, kaaliya naga badiya oo caadi ah Ten Hag-o, kaaliya naga badiya. War tan yaa arkay oo maqlay? War tan yaa arkay? Tababare ii badiya la dhahaa arki jirnee, tababare kaaliya iga badiya oo caadi kuu dhahayaa? Kulankii koowaad hal gooli dirqi oo hal iyo eber oo dirqi ah aan ku badiyay, tii labaadna waa liiga badiyay. Ten Hag oo horaan kuugu sheegay godkaad shaxdan waa shaxdaad ku bixi lahayd, horaan kuu dhahay ani khaladaadkaaga khaladaad kama fahantid, khaladaadkaaga khaladaad kama baxsatid, ma fahantid? Asxaabteeda igu xiran ee taageerta Manchester, magac Manchester oo keliya aan iska wadano, meeshaan wax la sii daaban kara ma joogo. Haddii Bruno Maktoumani liigu bedelayo, marna number 9 lii geynaayo, Montigii wax ii raacan lahaa oo tiimkan ii raacan lahaa liiga bedelay yaa, ama Diyalii difaacii culayska ku hayay oo burburinaya la bedelay, Rashfordkii waa iska fiicnaa maanta, Rashford goolal garabkaas waa ka soo galaay, waa la bedelay. Nugu kala wada, nugu kala wada, nacalaa sheedhaanku.